Darabaik daulat ni mo dambang sabna. Gesian diino dismaye shahwan sabna. Derek ni man sabine karande gayan sabna. Dismihi dowladda Puntland oo ku aasaasnayd axdi ku meel gaar ah oo maamulka lagu aasaasay sanadkii 1998 wuxuu ujeedkiisu ahaa ahmiyad ka turjumaysa baahida loo qabo maamul rasmi ah oo ka hana qaada gobolladii la isku oran jiray Waqooyi Bari ka hor burburkii xukuumadii Soomaaliya. Axdigaas wuxuu u muujinayay dadka Puntland waddadii u sahli lahayd inay u gudbaan maamul ay u dhameystiran yihiin dhammaan adeegyada dowladnimo, waxaana waqti dheer qaatay in la gaaro yoolashii u horreeyey oo ay ka mid ahayd samaynta dastuur Puntland yeelato. Walow markii ugu horreysay 18-kii Abriil sannadkii 2012 lagu guuleystay in afti loo qaado laguna caddeeyo astaamaha dowladnimo sida calanka rasmiga ah ee Puntland iyo iskudaygii u horreeyey oo lagu doonayo in hannaanka siyaasadeed iyo midka doorashaba loo beddelo nidaam xisbiyeed, lagana guuro habka qabaliga ah ee lagu soo askumay Puntland sannadkii 1998. dib ugu noqdo taariikhii la soo maray. Waxaa Puntland la dhisay 1998-dii, waxaa lagu aasaasay axdi ku meel gaar ah oo ka kooban 35 qodob. Axdigaas wuxuu qeexayay oo ku jiray ee muddada 3 sano ah ee axdigaasi shaqaynayo in dhexdeeda lagu diyaariyo dastuur. xagal sagaashan ah sistam ka guuraya nidaamkeenii hore ee aynu wajahayno sistam cusub baa maanta inaynu bilowno aynu u fadhinaa. July 2011, madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Farole iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Allah u naxariisto Cabdirashiid Maxamed Xirsi waxay shaaciyeen 9 xubnood ee u horreeyey oo noqda guddiga doorashooyinka, waxaana laga dhigay guddoomiyihii u horreeyey ee guddiga doorashada Puntland Dr. Maxamed Xasan Barre, iyadoona dadaal dheer kadib ay asaasmeen ururo u ordaya hannaanka asxaabta badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen ururka Horseed oo ay xilligaas majaraha u haysay xukuumaddii Dr. Farole, ururka Horcad, Udad iyo ururka Midnimo. Bilooyin badan kadib waxaa soo ifbaxay caqabado la rumaysnaa inay abuureen siyaasiin kala fikrada duwanaa, isla markaana sabab u noqday fashilkii ku yimid u guuridda hannaanka xisbiyada iyo doorasho qof iyo cod ah oo ay waqtigaas la kowsato dowladda Puntland. Si kastoo ay ahaataba, 25-kii Abriil sannadkii 2016 mar kale waxaa Puntland ka shaqo bilaabay guddi doorasho oo uu hogaaminayo Allaha u naxariistay Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, waxaana jiray waqtigaas weydiimo kala duwan oo ku xeeraa inay dhaboobi doonto iyo in kale dib-u-curashada nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, iyadoo la xasuusan yahay dhibaatooyinkii 14-kii Juulaay 2013 caqabada noqday iyo taageerada beesha caalamka. Badi shacabka Puntland oo ah kuwo ka dharagsan caqabada dib u dhigtay dhaqaajinta hannaankan waxay tilmaamo iyo fikrado kala duwan iminka ku muujinayaan bilowga koowaad inay laga maarmaan u tahay hannaankan in loo helo qorshayaal u baahan karti dadaal, sugid amni, dhaqaale iyo aragti dheer oo siyaasadeed. Waxaana maalmo ka hor muuqatay 21 sano oo ay Puntland jirto magacaabidda guddigii 3-aad oo la guudaraynayo inuu fariisiyo kana hawlgalo kudhaca iyo taabagelinta yoolkan ku qotoba
هنانك حزبية دا بدان له الرماها يدد ديلاد اوه قدقان وحا كميدا ميزان كحبنهان لوحو لي قدق دورشوين كمدا حبرنان او لحو سيو اني كميديين بديدود شخصياد حكتو دا اد لوغو رياقي ياسكو ديل ترنان كموقتا وقتiga dawladdu ay ku magacowday marka la eego jaangoynta mudaxleedkeeda oo ay labadii xilli ee hore uga duwan tahay dawladii ka horeeyay kumaynta riyadan waxaa door muhiim ah ka ciyaari kara siyaasinta madax dhaqmeedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland oo badi maanta la oran karo waa kuwa isku meel ka taagan kana daalay rafaadka iyo dibka hanaanka qabaailka ee lagu soo dhaqmayay muddo 22 sano ah waxana laga wardhowraya tiigsiga ay Puntland u horseedi doonto xukuumadda madaxweyne Dani doorashada horaanta 2023 inay dadweynuhu si toos ah u go'aamin doonaan masiirkooda iyo in kale too nagu beeg diwaan bayla nala chaayn sidii boqorto yadii gashi baaxad weyn sidii boqorto yadii gashi baaxad weyn banaanki iyo gudaha labadaba ku baawar weyn nimaa bal bal ino baad laga gurayn nimaa laalu shabixin oo u beer nuglayn nimo burchegi suyahay buraan dumayn badweynta hindiya buruudkiisa laga matalay nimaan lagu baaran berri baan ku ridahayaa wallahi mooshin baan ka keenayn anima la oran oo u tixinxixin yaa waxaad mooshin kale mushagaya ma jiri jirine oo hadda la sheegsheegaye wallahi mooshin baan ka keenay anima la oran waxoogaa laga jabto kan aan badda laga qaaday nimaan laaluushka bixin oo u beer nuglaan nimaan la baarbaaran oo badda laga gurayn nimaan la baarbaaran oo badda laga gurayn nimaan laaluushka uska bixin oo beer nuglaan bukaan socodkiyo nimaan baanaha fogeyn baahdiyo beeshuba nimay bay u garanayaan ilaahay barakeeyo booli aan ku korin kasoo baxay bayd halaalo aan been ahayn kasoo baxay bayd halaalo aan been ahayn bukaan socodkiyo nimaan baanaha fogeyn ilaahow nagu beeg nimaan baylah nala chaalay amin amin allah ila hal nagu beeg nimaan baylah nala chaalay sidii dalanteedkiyo aan la dhaansanay baxutaliyada bii waa kuwa lama nagaaro sidii dalanteedkiyo aan la dhaansanay nimaan ka dignaane wax dhaqaajiyaan rabna nimaan ka dignaane wax dhaqaajiyaan rabna oo hawsha loo dhiibo ninku dhiirsadaan rabna dhudhuuni nimaan rabine qaran dheegayaan rabna dhunkaal nimaan cunine xaqa dhowrayaan rabna dhunkaal nimaan cunine xaqa dhowrayaan rabna dhurwaagii ciyaya nin darbaaxabaan rabna dhurwaagii ciyaya nin darbaaxabaan rabna shadii reer budlaan oo dhabaan rabna dabarada ig dawladnimo dhambaan rabna geesi aan dhicin oo dhismo yeeshabaan rabna dheeragnimaan rabine qaran dheegayaan rabna wixii dhacay dhacee nin wax daahiyaan rabna oo ilaahow ka duransadayahay gadday maasha allah maasha allah